kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ama habeen isniin ay soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog ciidamada amniga magaalada muqdisho oo rasaas ku kala eriyay dad dhigayay dibadda bax isla markaasina loogu soo horjeeday dowladda federaalk soomaaliya hase ahaatee dadkaasi ayaa waxay ku dhawaaqayeen ama ay ku qaylinayeen madaxweyne farmaajo iscasil ama madaxweyne farmaajo ha dhaco waxaa bilaabmatay banaanbaxyadii xooggana ee loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina la doonayo in dalka aysan waqti kororsi ku darsanin hase ahaatee naceebkii dowladda federaalk soomaaliya ama filla soomaaliya dadka keliyaas kusoo koobay in dowladnimada ay ayaga keligood dhaqaajiyaan ayaa iminka waxaa ka bilowday magaalada muqdisho naceebkaasi si kastaba ha ahaatee maalmaha soo socda ayaa la abaabulayaa banaanbaxyo aada u waaweyn ay soo horkici doonaan mucaaradka ugu sarreeya dalka ciidamada ammaanka soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliyeed ayaa maanta kala eriyay dad dhigayay dibadbax isugu soo baxay taalada daljirka dahsoon ee ku taala degmada boondheere ee gobolka banaadir dibadbaxaasi ayaa lagu soo warramayaa in looga soo horjeeday dowladda federaalk soomaaliya filla soomaaliya dadka ku xareysan isla markaasina dalkii oo idil siyaasadiisa kusoo koobay dad gaar ahay gaar ahaan inay muddo kororsi samaysato ayaa loogu soo horjeeday dadkaasi oo ku qaylinayay madaxweyne farmaajo ha dhaco dowladda ha dhacdo dooni mayno muddo kororsi isla markaasina doorasho waa inay qabataa wararka ayaa sheegaya in dad kooban ay qabanqaabiyeen dibadbaxaasi ay rasaasta ku kala eriyeen ciidamada ka tirsan kuwa amniga oo u tagay halkaasi si ay uga hortagaan banaanbaxaasi oo la sheegay inuu ahaa mid lasoo abaabulay ama siyaasadaysan sida ay ogaatay warbaahinta dibadbaxa ayaa hordhac u ahaa mudaharaadyo kale oo la qorsheynayo inay dhowaan mucaaradka ka dhigaan magaalada muqdisho isla markaasina oo noqon doono mudaharaadyo nabad doona isla markaasina si weyn loogu soo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina la doonayo inay marnaba ishor istaageen ciidamada ammaanka maadaama banaanbaxyada ay ka tarjumayso dadka dareenkooda isla markaasina isugu soo baxay xaaladda ayaa kadib halkaasi degan waxaana weli taalada daljirka daahsoon ku sugan ciidamada booliisa isla markaasina ka cabsanaya in biri ilaa habeen ilaa biri dambe ay doonayaan in dadka isku soo baxa halkaasi kala eriyaan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ay ku sugnaan doonaan inta xaaladda ay ka degayso magaalada muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda olole siyaasadeed oo aada u xoogan maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ahi waxaana sidoo kale si aada ah laysugu hayaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadkan 2020 iyo 2021 isla markaasina 8da Febraayo uu egtahay madaxweyne farmaajo wixii ka dambeeyana leeyahay kursiga sharci darre ayuu ugu fadhiyaa haddii uusan doorasho qabanin taas ayaa micno badan lahaanaysa isla markaasina mucaaradka oo aanan arrintaasi laga qancin dowladda federaalk soomaaliya lug ma dhaqaajin karto dhinaca kale isla banaanbixi ayaan ku jirnaa ahay guddoomiyihii degmada cabdicasiis iyo dad kale oo loo xiray dibadbixii maanta ka dhacay halkaasi ciidamada ammaanka soomaaliya ayaa xirxiray qaar ka mid ahay dadkii ka qayb galay iyo kuwii soo abaabulay dibadbaxa looga soo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya oo maanta ka dhacay daljirka daahsoon isla markaasina booliiska soomaaliya ay kala eriyeen wararka ayaa sheegay in ciidamada ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee degmada cabdicasiis mudane cusmaan muxuyadiin cariif iyo qaar ka mid ahay dibadbaxayaasha oo haween u badnaa kuwaas oo qaarkood la sheegay in la jirdilay isla markaasina ay ceeb ku tahay dowladda federaalk soomaaliya haween aanan hubaysneyn isla markaasina muujinaya dareenkooda dadka soomaaliyeedna qayb ka ahaa in gebi ahaanba la qabqabtay xabsigana lagu guray sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay qalabkii ka qaateen wariyaal taagnay halkaasi isla markaasina doonaya inay wararka soo tebiyaan kuwaas oo laga hor istaagay inay soo tebiyaan dibadbaxa isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay si toosa ugu soo tebiyaan wariyaasha qalabka laga qaatay waxaa ka mid ahay howlwadeennada ka tirsan tv-ga universal tv sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo kasoo baxay ama kusoo baxay bogga telefishinka universal tv sida ay horay u baahisay calansida media dibadbaxa ujeedka wuxuu ahaa mid looga horjeedo in muddo kororsi hor leh ay samaysato dowladda federaalk soomaaliya xaaladda ayaa iminka ama ilaa maanta kadib deganeed isla markaasina ciidamadu kala dareerinta kadib halkaasi ilaa iminka ku sugnaay si kastaba ha ahaatee dadkii halkaasi isku soo baxay ayay rasaas ooda kaga qaadeen isla markaasina dadka halkaasi ku kala eriyeen rasaasta dhinaca kale diyaarad shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada baardheere iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya degmada baardheere ee gobolka gedo ayaa sheegaya in halkaasi shil ay ku gashay diyaarad nooca yaryarka ahi oo ka duushay garoonka diyaaradaha dancad ee magaalada muqdisho diyaaradani oon weli la shaacin waxa ay waday ayaa shil aan khasaaro nafeed geysan ku gashay garoonka diyaaradaha ee baardheere waxaana diyaaradda nuuceeda lagu sheegay shan ya w f c soo gaartay waxyeelo aada u weyn isla markaasina gebi ahaanba qayb ee ka burburtay sida aan wararka ku helayno diyaaraddani ayaa xabadka dhigatay garoonka diyaaradaha degmada baardheere waxaana diyaaraddani shilka gashay iska leh shirkadda lagu magacaabo buf air
weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Baardheere iyo wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Baardheere, maadaama baaritaan xooggan ay socoto isla markaasina la doonayo in lasoo bandhigo qaabkii ay wax u dhaceen. Cali Mahdi iyo Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed saddexdii hore madaxweyne ee dalka ayaa kulmay isla markaasina fila Soomaaliya ayaa gilgilantay kadib markii xaaladda doorashooyinka ay ka hadleen saddexda madaxweyne magaalada Muqdisho degan isla markaasina mucaarad xooggan ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta fila Soomaaliya ilaa xali lagama jiifan. Madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cali Mahdi ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa ay ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, iyagoona kala hadlay arrimaha dhowr ah isla markaasina la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif Maxamuud oo hadda hogaamiya xisbiyada ku buhoobay madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ugu tagay salaan iyo isxog wareysi, waxayna si qoto dheer uga wada hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaalla samata bixineed ahi oo ku aadan xaaladda uu dalka iminka ku jiro, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran isla markaasina ay soo faafiyeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ee si gaar ah uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli mugdi ku jira hannaanka loo marayo iyo kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimaha iyo curdanimada hannaanka dowladnimo ee dalka isla markaasina si weyn halkaas isku xog wareystay. Madaxdani ayaa sida lagu sheegay qoraalka isla qaatay in laga hortago dhibaato kasta oo ku imaan karta habsami u socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taas oo u baahan in laga hortago si looga baaqsado khataraha soo wajahi kara mar kale dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha sida gaarka ahi uga wada hadleen madaxweyneyaashii hore ee dalka waxaa ka mid ahay inuu mira dhalo shirka u socdo beesha Mudulood, waxaana la dhiirageliyey in shirka noocaasi ahi oo bulshadu uga tashanayay su-aayaheeda la xoojiyo lana gaarsiiyo heer ilaa qaran. Sidoo kale madaxda ayaa isla garfeeyey baahida loo qabo dib u heshiisiin dalka ka dhacdo, guud ahaan sida ummadda Soomaaliyeed mar kale ugu dashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ka mid yihiin doorashooyinka lagu wado inay dalka ka bilaabaan dadbayaaqada sanadkani. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa lagu falaqeeyey shirka beesha Mudulood ugu socdo Muqdisho iyo in baahi loo qabo in la dhiirageliyo habsami u socodka ayna gaaraan heer Soomaali oo dhan isku yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, beesha Mudulood ayaa 15 ilaa 16 kulansan gabi ahaantoodba inay halkaasi ku kulmaan. Shirkaasi oo aad u doonaysa filla Soomaaliya inay baajiso, hase ahaatee ma baaji karaan maadaama saddexdii madaxweyne hore Mudulood oo idil ay kasoo qayb galayaan siyaasiyiinta, waxaa ka mid ahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Mudulood, ugaaska iyo imaamka guud ee beesha Mudulood. Gabi ahaanba halkaasi ayay kusoo shiri doonaan. Shirkaasi ayaa filla Soomaaliya qalqal geliya, isla markaasina malaayiin dollar ama lacag aad u fara badan ku bixinayaan sidii halkaasi loogu baaji lahaa. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta oo ka mid yihiin saddexda madaxweyne ayaa garab istaagan isla markaasina shirkaasi kasoo qayb galaya. Wixii kasoo baxa kulankaasi ee beesha Mudulood dib ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Jayna oo ka shiray xiriirka Taiwan iyo Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya mudane Khin Chain, isla markaasina ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jayna. Sidoo kale, labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha Shiinaha in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiib ka nahay ee Shiinaha. Dhankooda, dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ee ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha ugu go'an tahay dhowrista qarannimadooda iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.